dalka Hindiya waxaa ka jira dhaqan iyo aaminaado kala duwan oo kumanaan kor u dhaafaya. Aaminaadaha badankoodu waa kuwa yaab iyo ama kaa ku ridaya qofka caqliga leh. Waxaa dalkaasi ku nool qabiilooyin aaminsan in qofka dhinta uu duni kale oo cusub tagayo. Sidaa awgeed, madaxa qofka dhinta ayay lacag ku dhajiyaan. Qabiilooyinkan ayaa ka hor inta aanu dhiman madaxa qofka ku jajabiya lowska Hindiya. Qabiilooyinkan ayaa aaminsan in qofka marka uu tago dunida kale, isla marka uu raaci doono doonidaasi ayaa gaadhsiin doonta markab. Markabkaasina kabtanka wada ma dhaqaajinayo ilaa uu lacagta ka qaato meydka dunidaasi cusub ku soo biiray. Cajiib! Sidaasi ayay dadka diinta ka fogaaday isaga lumiyaan hanti ay u baahan yihiin, iyaga oo weliba kuwo kale oo badan oo laga yaabo in dhinacooda baahi xoogani u hayso ay ku qarash gareeyaan.